assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu daawadayaal meel walba aad joogtaan halkani waa bidhaan miniye iyo sidoo kale abwaan tibiye channel maanta waxaa barnaamijka marti ku ah abwaan tibiye waxaan doonaynaa in aan falaqeyno wiil yar oo fanaan ah oo la yidhaahdo socdaal abwaan waa dhowahay aad iyo aad baad umaadsantahay barnaamijka kusoo dhawaysay axmed waa sidoo hore u sheegay barnaamijka saan rabnaa inaan balas la eegno dee afkii ku maroonay fanaan baa kariye marka abwaanka waa abwaan soomaaliyeed waa nin mina dhantooyinka heesaha marka xag loo fiirna waa nin jila ah waxaa maanta minaa ka warsan doonaa fanaaniinta hadda jooga iyo kuwii hore haddii aan soo qoon ninka usoo hore waxaa waaye nin layidhaha socdaal socdaal ayaa maanta falaqeyn doonaa socdaal iyo fanaaniintoodaas meel keeni socdaal muu buraanburin hees u qaaday buraanbur bay la qaatay buraanburka hoobaley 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 hadda hoos ka dhegmaan midaa ninkan horta waxa adduunka maanta qaribay ee fankii saas yeelay ee murtidii saas yeelay ee af soomaaliga saas yeelay waa adigoo kaloo kiid gooyi dhahay waa fanaan soomaaliyeed baad leedahay nin kaloo kale haddaa anu maanta aan dowladda jaga ka helaa wallaahi jiltoosha hadaa abwan waxaa jirta ninka qofka mugta heesta markuu qaada juhdi badan soo geliy haye juhdi muusigu soo saaray waa aragtay saarta u raabaayo maande waa nin sdeesho baraha bulshada ku jiro hadda maanta midka soo wadaa jugdi xumuu soo wadaa ne ninkaasaa la qabto soomaaliweyn waa la hadlayaa sax ninka isaga ee islaam adaatii mar dambe yuu soo haysan sa hadda waxaa leedaha hadaa hees alada ninka uma dhiibleen ya ninkaas marwaa hooway oo baaya hees maa taas hooway oo baayay caadi oo muusig la saaray bal inoo daar dadka maqashiin ay inoo daar daawasho wanaagsan mid kale wuxuu ahaanagu cawirine geelu kale kursi weyne geelu kale kursi weyn waaye ku soconaynaa mideeda kale heesta bilaabalo bilaabo ninka olwaysb kusoo galay sa an waxaa maqli jiray kan waxaa oo mart englishka mart cadiga ya kan mar walba wax yaroo gorgorood ahaan waxay tahay mawi islaam mid kale fanaankan waa fanaanka ugu falad xumaa oo dhaqan xumaa arag mid kale dhibka maqaxadda ka dhexqeena xogooda adu maqaaciddaan ka dhexqeena ka hadda soo casheena mahees ba hadda soo casheena ina keenba subr subaan hadda kore waxaa jirta ninka la yihahda fanaan big bro ayaa hadda kore hees soo qaado marka waxaa jirta commenta gabar ay bixisay oo adduunka dhan baraha bulshada qabsadawaxay usoo qartay big bro abo waxa dhaha codna mani ilahay ku dirta hadda ninkan ninkan hadda mila isugu dira ninkan hadda ilaahay wuu isku diray taas markaati waan ka noqonna oo waanba aragnaa sa waaniaftirkiisa muxuu ahaa bigbro baa la qaatay bigbrodirectorkaa dhexqadayni waan casheyni waan ku furi sii saliidan kugu shubi cuntada maxaamaxaamaqlmeel islaam hadaati waxay maqashiini fanka soomaaliga war hadalka igu daraa ayaa baa fiirsaday mogta waan fikir u dhamcina sa midda kale micnaha micnaha u dhahay mogta waan fikir u dhamcina
waxaan ogaaday ku macnaha fanka Soomaaliyeed macnaha inaan u inuu u baahay macnaha inaan kor soo qaado macnaha inaan heer fiican gaarsiin macnaha waxa garad sax niyo haw deenin ka asaga ah horta waa nin waa wiil Soomaaliyeed oo wiil yar oo daayir laakiin hadday Soomaali ma jirto oo umad ma jirto oo jiritaan jiro ninka fanka laga qabto gibi haamba haddii kala aanayn hadda la ka dejir lahayn hawlada waa bari oo kala dejilan waa hore maart abwaninta hore mu warastay fanaaniinta hore xilini garan waagi ay jirtaa tarka amal waa bari wax qof ninka wax soo sarjiray codkiisa ay soo sarjiray tii hadda codkaagi dameer ahaan baa u soo xilay misba lagu garacay fanaan baa talo bahay waxa sarnaas ka waxaad ninka boolo oo ku furaasi inta uu ku shubay ka dhaxlay walaal ma rabay hees waxa mar maxaa ma kort codku la hayaajin maray waa hees mar maxaa art laga yanjiga codka marka la maray mix ninka codka mix la maray ninka samba mix lagu maray meesha laga keenay dadka heestan waraasho maxaa ku dhacnayo dadka arkayso waa daran alus la isqal dar azu ha ta gaddan ku hadisi ha adduunka waa the worst hess hal daqiiqo iyo 30 second socod ha soo ma ogaan abaan mid kale waxa jirtay horta hess waa hal daqiiqo 30 second ha nin ma ka soo xirmay wuxuu dareeraa ugu heesay caadi marde hagde soo ciiride wixii buu hortay aad maleen loo qoray sax ee run ahaantii ninkan hadda ninkii aan ajnabi ah Soomaali barto oo heestan dhageysto wiil baa imaanka aad leeyahay TikTok aan fiirsanahay adiga qosli sax wixii cunugan hadda buu rabaa ilmaha dalay doona markay fiirsan inuu dhaw dadka hore jinjin ay waayay sax ilmaha dalay doon baadi dadka hore jinjin ay waayay markaas soo qaaray mufan sax ninkan ana wada wurista ilaahay waxa kuma sheegayo kuma soo fogaanay laakiin laakiin waxa dhila ina adeerkayo waxaan farmaaha waxaan fayeen laga waarinayo keep going tilu dhaw mal ilaa lagu cadaayo arada niyo kala dil wacdaa wax baan ugu cadaayo sax boolo waa ku fura boolo dadu lagu cadaayo maxay dadka cadaayna dabal calaab way dadal calaab hal calaab ma sax ma fahan anaga isku kaadirtay anaga meeshan ku arko meeshan ku arko fadlan way man dhaxyaan isku kaadiray sax ma fahan umad isku diray ilaahay isku diray ma fahan hees ma qaadin aakhara waxa u taalo hip hop iyo tip top u taalo wax la soo qaado taalo sax su'aal baan la diri ma fahan maxay ula joodiba u taalo macnaheedu ma waxa sadda macna ma laha sax sida wada heesa marka la qaadayo murtidele ama gabay la quraayo ama wax murtidele quraayo macnaheedu in baarsay sax laga yaabo hees jacaylka hadalaysa in siyaasad laga wado sax hees yaani muxuu aha ma fahan haddii ninkani tuu isku ma garanayo hadda fiiri xasan sabta hees u soo qaaday camal quraxdo aroortii qaybisay falaara ama qaansan roobaad daruur mid ku qarisay qiimihii dilade qala allah ma heeso qof la mid lama amaane qorishti haweenkay tii santas amaad u dhayn maxaa waay iyo ninkan tiktok hip hop bolo ku fura maxaa waxa mid kale tan waa dagaal caadi ya dagaal caadi waa tan dagaal caadi mid kale waxa ku dhigay inta ka badan ma dhigaysan kari ana waxa inaan youtube iyo media dhan iskaga baxa way sax ma faan hadii kale soomaaliye gartu waxa dhaxta lahayn ninka hal qabto ninka hal qabto ninki soo gaaray iyo soo gaaray ninka madaxweynaha dalka soomaaliya maxaa abdullahi farmaajo baad xudur leh wana ku tirsan ninka sadde xil ma haye wasaaraha awood badan baa laga sheesiyay sheegay waxaad ilaa ninkaas ruuxa ma dhahaynay niyo ummada awood waasheene soomaaliye dhaqankiina ilaashada wax dhaqan maahay mid kale hadana waxyaalaha la yaab kale waxa waaye aadka oo naxa waxa waaye gabadhan inaa meesha maraysay qaab waxaan sulbistay gabadhan nin baa la waxay waa taas aan ugu farqay taas budget kale gooni waa budget kale gooni taas soo qaadan karnaa inaa ninka heysta tan inaa waxyaala oo ku soo daraata hees tan waxa starna hees hees ninka aan heystan oo tan dadmiso ma yabo waxa tiraa hees tan laftan ka ahayn wacdaa bin waxa tiraa barnaamijka waa soo xirnaa barnaamijka soo xirnaa nin waxa yiri amerikana ba hadlay sax wuxuu yiri haduu Soomaaliya sidaan anagu hormarsan hadii hormarsan lahayn waxaan ugu wada waajib lahayd bidii keenna yar iyo keenna weyn inaan murti ku sheekaysano gabay iskula hadalaan waajib lahayd sax ilaa wadadu xiliil soo saar lahayd murti loo haybad leh maanta ninka ajnabi asaga daawado wallahi Soomaali meeshaas oo x ka sii saari ma fahan kartaa